sida <m> meydia ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan <toilet> sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala jogoobahadii aad nagu cusub taaymdaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo wadooyinkii xiran haddii aan ku horeyna ciidamo isugu jira harmacad nabad sugid iyo kuwo geda laga keenay shalay galabtii oo lagu magacaaba duufaan ayaa saaka lagu soo daadiyay madaxtooyada iyo agagaarka xarunta vilsovilla hargeysa goobaha ciidamada lasoo dhoobay waxaa kamid ahay iridda laga galo madaxtooyada sida sayidka ceelgaabta iyo tiyaatarka waxayna ku hubaysan yihiin afartameeyo gaadiidka gaashaaman ahay waxaa kale oo ciidamadaasi la geeyey albaabka laga galo villa hargeysa sidaan hore uu sheegnay oo ay ku taallo xarunta golaha shacabka waxaa sidoo kale howlka shirarka ku sugan ciidamada sida gaarka u tababarnay haarmacad islamarkaasna cabsi weyn laga qaba haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya sa warradii ugu dambeeyey oo goordhawaod laga soo qaaday xarunta golaha shacabka waxaana ku sugan xildhibaano aad u tira yar iyadoo weli uusan imaam guddoomiyaha golaha shacabka federaalk soomaaliya inta badan wadooyinka laga soo galo madaxtooyada ayaa gebi ahaanba la xiray shan iyo tobanka xildhibaan ee loo diiday in ay ka qayb galaan kulanka waxaa sawirradooda gacanta ku haya ciidamada jooga koontaroolada laga soo galo madaxtooyada filla hargeysa warbaahinta ayaa loo oggolaaday in ay gudaha u galaan xarunta iyagoo sawirro iyo muuqaalo <muchos> ka duubanaya islamarkaasina soo tebin doona waxyaabaha halkaasi ka dhaca gudoomiye mursal weli sooma gaarin shan iyo tobankii xildhibaan weli lama oga qaabkay usoo gali doonaan hase ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tebin doonaa farmaajo ayaa gebi ahaanba wadooyinka soo gala iyo ka baxa xihay gebi ahaanba asigoona <imitation> ciidamo aad u fara badan ku soo daadiyey mursal ayaa ciidamo dheeraada keensaday xarunta baarlamaanka albaabka hore iyo gudaha haddii uu buuq ka dhaco in ay gudaha usoo daataan islamarkaasina xildhibaanada ay wada qabtaan si kastaba ha ahaatee xaalada ayaa aad u cakiran dhinaca kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa saakay marki uu arkay waddooyinkii in la xiheeya ciidamo fara badan qoraal soo tuuray waxa uu yidhi farmaajo maanta wuxuu waddooyinka u xiray in uu shan iyo tobanka xildhibaan ee golaha shacabka ka celiyo habeenkii iyo maalintii sagaal iyo tobankii febraayo wuxuu weeraray raggii la tartami lahaa raggii ay talada kala dhexaysayne naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkooda ayay la soo degeen xalane uay degan yihiin ayuu yidhi kuwaas oo ula jeedo dani iyo axmed madoobe ayaa isku aamini waayay farmaajo islamarkaasina hubkooda ayay iminka ku haystaan xalane iyagoo iska waardiynaya farmaajo xigtadiisa iyo saaxiibadiisa sidaas ayayna halyeynimo u arkaan waana ay ku taageersan yihiin ninkaasi doorasho lala galo ma taallo ee waa in uu dalka xoog ku haystaa ama la iska celiya ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee maanta shacabkii soomaaliyeed ayaa yaaban meeshaanma farmaajo ayaa ka qayb galaya waddooyinkii ayaa gebi ahaanba la xidhay ciidamo tiro badan oo aad u hubaysan oo tignika gooniya wata ayaa la keenay farmaajo madaxa waxa uu sii gashtay inuu weli madaxweyne yahay islamarkaasina afar sano ay u dhiman tahay dhinaca kale ururka al-shabaab oo mamnuucday tallaalka caaboqoaaai toa ee astara islamarkaasina deegaanadeeda ka mamnuucday maleeshiyaadka al-shabaab ee gacan saarka la leh shabakada argagixisada al qaacida ayaa waxa ay qaaddacday tallaalka safmareenka ee halista ee caaboqo aaiy oagaar ahaan noocaasi iminka soomaaliya laga isticmaala sida ay ku baahisay saxaafada dhanka internetka oo ayaga daawacsan islamarkaasina wararkooda soo gudbiya xoogagga hubaysan oo war-saxaafadeed gaar ah ka soo saaray qadiyadan ayaa rumaysan in tallaalka ay waxyeeladiisu ka badan tahay faa'iidooyinka laga sheegayo halkii ay ahayd in ay soo saaraan dhakaatiir ama saynisyahano bayaanka dagaalamayaasha ee tallaalka wuxuu ka soo baxay xafiiska siyaasadda iyo waxa ay ugu yeereen wilaayada gobollada dalka marka laga reebo in ay cuskato diidmo kooban oo dalal yurub ahi ay u sameeyeen al-shabaab ayaanan soo bandhigin cadeymo ku saabsan sheegashooyinkooda in tallaalka caabuqa uusan ahayn mid waxtar u leh dadweynaha ilaaiyo haataa mas-uuliyiinta caafimaadka soomaaliya ayaa weli soo warin waxyeello dadweynaha kasoo gaartay tallaalka caabuqa tanina waa xaqiiq mudan in hoosta laga xariiqo islamarkaasina laga dhowrayo qofkii waxyeello uu ka soo gaaro maalmihii ugu horreeyey ee dilaaga caa booay oal-shabaab ayaa hoos u dhigtay khatarta caa boqobalse sida la sheegay markii xubno ka tirsan kooxdaasi u haleelay tiro badana u geeriyootay waxay ku baraarugtay halista iyadoo ka soo saartay go'aano culus markii hore waxa ay yidhaahdeen al-shabaab cudurkaasi waa been oo yurub ayaa laga keenay iyo amerika waana been islamarkaasina dadka caadi ah u shaqaystaan ugu dambayntii mas-uuliyiin ka tirsan al-shabaab ayuu ku dhacay markai u geeriyoodeena waa ay xaqiiqsadeen cudurkaani inuu halis yahay kadib ayay amarro kale ka soo saareen oo aamineen cudurkaani inuu yahay dilaa soomaaliyana uu ku jiro fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya xog xasaasiya madasha badbaado qaran oo shaacisay inay gacmaha ka laaban dooniin muddo kororsiga uu damacsan yahay mursal isla markaasina maanta ama subaxani haddii ay sameeyaan baarlamaanka muddo kororsi ay gacnaha la gali doonaan mursal iyo fila soomaaliya golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada puntland jubbaland midooda musharaxiinta mucaaradka iyo golaha siyaasiyiinta waqooyiga somalilan ayaa digniin kulul ka soo saaray muddo kororsiga madaxtooyada iyo baarlamaanka federaalk somaaliya ay damacsan yihiin war-saxaafadeed ay xalay soo saareen madasha ayaa lagu sheegay inay si adag uga soo hor jeedaan muddo kororsiga oo ay sheegeen inuu yahay qorshe lagu xoojinayo kalitalisnimada laguna carqaladaynayo doorashada dalka ka dhacda taasina ay macquul lahayn madashu waxay cadaynaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo karorsiga lagu carqaladaynayo doorashooyinka laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuquraadiyadda iyo horumarka dalka ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madasha badbaado qaran waxay madasha badbaado qaran u digtay guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan shan iyo toban xildhibaan ka joojiye baarlamaanka ciidamada u dhiibay liiska iyo sawirada iyagoona sheegay in wixii dhibaato ahi soo gaara oo shaksi ahaan u qaadi doona maxamed mursal saddex <re> saac subaxnimo ayaa loo ballansan <bekannt usion> yahay shan iyo tobankii xildhibaan ee sawiradooda la wareejiyey magacyadooda loo dhiibay ciidamada ammaanka wixii ku dhacaa waxaa dusha loo saari doonaa maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan madashu waxay cambaaraynaysaa go-aanka sharci ku-tumashada ahi ee uu guddoomiyaha golaha shacabka ugu hor istaagay shan iyo tobanka xildhibaanka qaybgalka kulamada golaha iyo qalqalgelinta amnigooda shaqsiga ahi si kastaba ha ahaatee madasha ayaa sheegtay inaysan gacnaha ka laaban doonin haddii subaxani muddo karorsi loo sameeyo farmaajo iyo baarlamaanka wixii <Sit> kusoo kordha <ja> baarlamaanka federaalk soomaaliya mudo kordhin hadday dhacdo iyo haddii laga hor istaago halkan ka daawo oo wararkii ugu dambeeya daawo mahadsanid dhinaca kale wararkii ugu dambeeye wakiilada beesha caalamka oo la kulmay saciid deniy axmed madobe madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland saciid cabdulaahi deni axmed madobe ayaa kulan wadajir ahay la yeesha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan muqdisho sida lagu shaaciyey qoraal ay <CSR> baahiyeen dhinacyadu kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha doorashooyinka dalka waxayna madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee u qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga ee madaxda dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay baahisay madaxtooyada puntland ayaa lagu yiri madaxweynaha dowlada puntland saciid cabdulaahi dani iyo madaxweynaha dowlada jubbalan mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa wadajir D d ku qaabila wakiilada beesha caalamka ee ku sugan muqdisho kulanka ayaa looga hadlay arrimaha taagan gaar ahaan doorashada iyadoo dowladda puntland iyo jubbaland ay la wadaageen beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee uu qabsoomi karo shirweyne doorasho oo ah kii wadajir loo saxiixi lahaa islamarkaasina ummada soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay sidoo kale jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay kulankaasi waxay ku tirhi madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo u uh, wehliyo saciid dani ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka uqaabilsan soomaaliya kulankaasi ayaa lagaga hadlay qaabka ugu haboon ee u qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaashaha ka jira qaabku shirku ku qabsoomi lahaa labada madaxweyne ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xihiira qabsoomida shirka iyo sida ugu habboon kulankan ayaa wakiilada beesha caalamka la yeesheen madaxda puntland iyo jubbaland ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii ay shalay xubnaha beesha caalamku shir kala yeesheen ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay isugu keeni lahayd madaxda soomaalida oo ku heshiin waayey hanaankii ay doorasho ugu qaban lahaayeen dalka waxayna hadda caqabada ugu weyn ka taagan tahay qabsoomida shirweyne dhex mara madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si heshiis <plus> ay uga gaaraan kala aragtiduwanaashaha ka jira dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii dhexmari rooble iyo beesha caalamka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane <much> maxamed <much> xuseen roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka u jooga soomaaliya oo ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii obanio todobadii sebtembar aakuaki iyo soo jeedinta gudiyada farsamo ee baydhabo ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ugu xaqiijiyey in dowladda federaalk soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay xal uhelida arrimaha doorashooyinka iyo in ay si shuruud la-aan ahy ugala xaajooto cid kasta oo ay qusayso ayna furan tahay جوجشي ودا حذل كأرما دورشوين دولة الفدرالية الصومالية وحى أي مركلة أقوى باقي سما ده حد الدولة جبلية ده كم مكان الشركة ودا تشيك قرن أي أرما دورشوين كا إن أي كسب بيران سي أرما هالجو كلا دوين يا هاي اللقاح حل يوم ميس كا ودا حذل كا أي أقوى قبسهم شدة فرن أيو عالم كوشيغي رئيس الوزراء روبلي على سندي ميديا ويا ما ورر حقيقة <applause> كسلسون سر قرصون ورر دق دقة فضلاً نلاقيه وسبسكرايب صار قناة كينا هدي هذا موضوع مع السند